مدحوينها الدولة الصومالية محمد عبد الله فرماجو أيا جاري هبينكي حالي مجالة كمبالا اي حرون تدالك يوغاندا وحا اونا كلمالا قادان دونا مدحكا صعدا قارد افريكا اي وكيلة كالي اوكال دوان مجالة يوغاندا وحا كسوغن مدح دا دلالكا يوغاندا كونفور افريكا تنزانيا كينيا اي وليبا وكيلة كالي دوان او قاركود اي كالي صعدان ودامو صوماليا دانا جارا اي كالي حيان waxana shirka dhacaya magaalada Kampala lagu wadaa in looga hadlo arrimaha adkeynta amaanka xiriirka caalamiga kobaca dhaqaalaha qaarada Afrika iyo waliba arrimo kale oo dhamaan boqoseya wadamada qaarada Afrika wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaana socdaalka madaxweynaha dawladda Soomaaliya warbaahinta uga warbixiyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo wafdu hoggaaminaya ayaa galabta maghribkii kasoo degay diyaaradaha NTB dalka Uganda madaxweynuhu wuxuu halkan u yimid inuu ka qayb galo shir ay isugu imaanayaan madax qaar ka mid ah madaxda Afrikaanka oo ka mid yahay madaxweynaha dalka South Africa madaxweynaha Tanzania madaxweynaha Rwanda madaxweynaha ku-xigeenka Kenya ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa laga marti qaaday shirkan shirku wuxuu ku saabsan yahay sidii loo horumarin lahaa isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga dalalka Afrikaanka ah sidii loo gaari lahaa Afrika mid ah oo nabad ah oo iska kaashanaysa horumarka dhaqaalaha shirkan ka furmaya magaalada Kampala ayaa ujeedkiisu wuxuu yahay sidii loo heli lahaa Afrika nabada oo kobac dhaqaale oo wanaagsan la xilligan.